أسعانوك وحاكو سعطة حبت فلينمو وأرحان درو ودوغينة وحبيني ونغن كSSC وسيتو سودي رجلين يعيد مدى دادك ديغانك وحاف الشلميس المركان السومالي لان اميشا كسارتي وحو البو الحريرة إن حبت توجينا يكاد غنقشوك داها مقالدة أرب نمدي هوري ساكا أيا ورقبة تي في ودين سوك بي إن سيتو سنلو مغلي يوهر رساس غوز غوصة إسلا مركان آن لحقيقين كرين حبت توجينتو يدغن جلي كرتي إنكلا حبت توجينتا أيا أمو قتمت سنبا أنو دغن جلين إسلا مركان عيد مدى السومالي لان أيا سيتو سوك بي حبت توجينتاس وحسيدو كلا عيد مدى السومالي لان إلا يهد أي هالكو دي كسي ودان دو قيمها كلا دوغونا يوغي سنة يان دادك شعبك ويرركا إيادا غالكا يا بلودي كدب مركي حالي عطب يكاتر سان عيد مدى سومالي لان أي سيتو سمدا في حلي سطن حاوو قراعين مغالا دلاس عانود إيه حرونتا قبل كسو عيد مدى دادك ديغان كا يا حلي غاسك جوابي أرود مدى هوري ساكا وحالا مقلي هوبكا نوع عيسا علوس أولي نعيدو يسوي دار سانيا مدى فيع دا يسوري دان عيد مدى سومالي لان أي انت بدا وحيكو قراعيان قده هم بغالا دا وحيكو بيك سانيا إزبطالة مساجدة إسكولة يقوباها كلا إيدان تقود إلا إيهادا وحباش عالم كواي كقيلين إيسا مدى فيع دان كلا تشوكسي لحين سومالي لان يكو قراعي سو مغالا دا لاسعانود إي حرون تقوب الكسول مدى فيع دان أي وحي ما انت قلافتين هاول وذين كترسان بيش عاسي سلمار كان كاول قلي مغالا دا لاسعانود إي حرون تقوب الكسول ورقرالة و بيش عاس قيب تيدا لاسعانو داي صوريكتي اي يوغا تاع سيسي قودة هامبا هاول وذي ندا اي متطوعين تا بيش عاس ميل والبوي تشوغان انو كو جيريو انو كا جيريو دي ميت كامي دا هاول وذي ندي وحاسيدو كلا بيش عاس اي سيتو سوو عديسي انو كو جيريو دي مدا فيع دلو قراع ايو مقالا دا لاسعانو داي حرون تا قوبال كسور وحينا الشيغي ان مدفع عقوب صدي اسوغو كت اسوغو كسوغان isbitaal ka guud ee magaalada Lascaanood isla markaana halkaas si toos ah uga shaqeynaya ugana hawlgalaya arintan ayaa banaanka soo dhigtay sida Soomaaliland ay u duqeynayso isla markaana ay u beegsanayso dadka rayidka ah ee magaalada Lascaanood waxa sidoo kale tani ay beenisay warka soo baxay Soomaaliland oo ahaa in gabi ahaanba ay sa beegsan goobaha danta guud sida isbitaalada iskuulada masaajida wadooyinka iyo guryaha dadka shacabka toona arintan waxay banaanka soo dhigaysaa isla markaana beesha caalamka u cadeynaysa in hawlwadanada isbitaalada iyo sidoo kale guud ahaanba dadka lagu la tacaalayo ay wajahayaan culays kaga imaanaya dhanka ciidamada Soomaaliland duqeymiha ay qarinayeen ayaa banaanka u soo baxay walow ay xabad joojin ku dhawaaqeen haddana xabad joojintaas waxay u muuqatay mid afka baarkiisa waana sidii la filayay oo waxay arurnimadii hore ee saaka soo qaadeen weerar toosa way ku beegsanayaan dadka deegaanka ciidamada dadka deegaanku ilaa hadda waxay sheegeen inay iska caabinayaan odayaasha dhaqanka ayaa kulamo kala duwan leh waxaana ilaahay hadda iska caabin kaga soo jeedaan ciidamada Soomaaliland arrimaha ugu muhiimsan ee horyaala dadka deegaanka waxaa ka mid ah in gabi ahaanba iska difaacaan Soomaaliland sidoo kale beesha caalamka u cadeeyaan mowqifkooda ku aadan Soomaaliland iyo sidoo kale weeraradan isdaba joog ah ay wado Soomaaliland ayaa u muuqata inay wajahayso caqabadihii ugu cusla oo dhanka beesha caalamka waxaa lagu cadaadinayay in gabi ahaanba ay joojiso weerarada madaafiicda ee ay ku garaacayso magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa sidoo kale ciidamada Soomaaliland ay wajahayeen inay doonayaan bulshada inay caburiyaan labadaba Soomaaliland waa idiidan waxayna si ay taas u xaqiijiso ku dhawaaqday xabad joojin balse xabad joojinta waa hadaf gabaarkiisa ayaa u muuqata inay suuro gali weyday ciidamada Soomaaliland waxa fashilka ugu weyn ay ku jiraan saacadihii la soo dhaafay waxay dileen qaar ka mid ah halwadeenada bisha cas waxa sidoo kale la soo wariyay in ay laayeen odayaal waaweyn sawiro iyo muuqaalo laga soo qabtay isbitaalka magaalada Lascaanood ayaa muujinaya in dadka rayidkaasi siman madaafiicda loogu garaacayo waxa sidoo kale sawiradan ay muujinayaan in aan la kala soorin in aan la kala soocin caruur iyo ciroola toora odayaal waaweyn caruur yaryar hawlwadeenno dhanka caafimaadka iyo haweenba way ku jiraan dadka madaafiicdu ay qabsadeen ciidamada dadka deegaanku waxay wadaan iska caabin aan caadi ahayn waxay inta badan horumar ka sameeyeen fariisimihii dagaal ee sida tooska la isku galay waxa sidoo kale ay u muuqdaan in dhinacyadan ay saameyn weyn ku leedahay xaaladda ka taagan magaalada Lascaanood ciidamada dadka deegaanku waxay markii hore sugayeen inay dhaqan gasho xabad joojinto balse hadda waxay u muuqataa in gabi ahaanba aysan jirin wax lagu sheego xabad joojin dagaalkuna maalintii lixaad sidiisii uu socdo garaadada iyo dhaqankuba waxay isku raaceen in marnaba aysan jirin wax lagu sheego xabad joojin waxayna si toos ah uga hawlgalayaan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool Soomaaliland waxay u muuqataa inay wajahayso fashilkii ugu cuslaa fashilkan ayaa waxa uu yahay in bulshada caalamku hadda isha ku hayso xaaladda magaalada Lascaanood in la dilo mid ka mid ah hawlwadeenada bisha cas isla markaana hay'addu ay ka soo tacsiiso si aadna u sheegto madfac lagu dhuftay isbitaalka weyn ee magaaladaas inuu ku geeriyooday waxay ka dhigan tahay geerida sheegashooyinkii Ismaaciil Muuse Biix Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geela iska kaashanayeen
اسماعيل عمر جيل ايا سيده كلا وحا وجه يا فشل وين او دغالك مغالده لاسعانودا وحا غعنت لوو هيا قار كميده ملشيات كيسا وحا سيده كلا سعد غعنت لوو غدغي حمنا كترسن ميددك اسكرتيسا او وتا غرادده دنكاس اي جيبوتي وحنا كميدين وحيابها لو سوبنغيو حمناها بيش عالمكا اسلام مركان لا لا وداغيو دولدة فدرال كسوماليا وحي إيشو كوهي ساحة لدى مقالادة لاسعانود وحي كومات سنتهاي إنه يسيب بني آدم نما أوتاقيرتي داد كرير لاسعانود سيدو كلان أي سؤولو ويسيقو آن كودا يني ديستان مامول كي إيوا إلي يهين إي خاتمو تهاسو وحوين أو داد كرير لاسعانود أي دولدة فدرال كسوماليا لن كيدا كهيلان وحي سيدو كلان أوسو ميسي قرقار بني آدم نيو يدو دووين لو صدري هل كدا وحي يدي عسلانا لو قادي مقالادة عاسمة داهي مقدشو dagaal kamaalintii lixaad galay ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ciidamada deegaanka waxay ka sameeyeen horumar la taaban karo qaar kamid ah agagalis ku farasaaray ciidamada deegaanka si toosa ayay u qabsadeen waxana sidoo kale ay ka gudbeen meelo kamid ah xindaabyada ugu adkaa ee ciidamada Soomaaliya marka la fiiriyo in ciidamada Soomaaliya saacadihii la soo dhaafin lagu jabiyay dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Lascaanood yaa inay ku arteen sidii la yaqaanay dadka shacabka madaficna ay ku garaacayaan waxay ka dhigantahay laba guulo ay gaareen dadka reer SSC guusha koobaad waa in si toos ah awood ahaan u wiiqeen ciidamada Soomaaliland niyad ahaan u wiiqeen sidoo kale wasiirada ilaa ag joogay ay ku qasbeen inay aagooda ka cararaan waxa sidoo kale talaabada kale ee la qaaday tahay in bulshada caalamku hadda ay si weyn u calaananayso dhanka Soomaaliland isla markaana ay qaadayso talaabo walba oo looga baahan yahay Soomaaliland in ay qaado si meesha looga saaro dhibaatada ka taagan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool Soomaaliland waxay sheegaysaa inay san beegsan dad shacab ah madaficaysa ku garaacin magaalada Lascaanood sidoo kale xabad joojin ay sameeyayso xabad joojintii waxa fashilay ciidamadeeda bulshada caalamkuna isha ay ku haysa sida ay wax walba yar dhaqaaq walba u socdaan sidoo kale madaficaysa ku garaacayaan magaalada Lascaanood oo markii hore ahaa kuwa qirsoon ayaa hadda banaanka soo baxay waa hay'adda bishaas ayaa si toos ah u cadeysay mid kamid ah howlwadeenadii u joogay Lascaanood uu ku geeriyooday madfac lagu dhuftay isbitaalka weyn ee magaalada Lascaanood in madfac la xaqiijiyay inuu ku dhacay isbitaalka magaalada Lascaanood ayna soo tuureen ciidamada Soomaaliland ayaa waxay ka dhigantahay jab weyn oo soo gaaray siyaasadda Muuse Biixi beesha caalamku waxay markan xaqiiqsan doonaan Muuse Biixi iyo sidoo kale calwasaadka uu ku jiro iyo sida uu doonayo dadka inuu u beegsado waxayna ka dhigantahay in ay gaari doonaan dadka reer SSC guul weyn oo beesha caalamku ay ku garab taagan tahay waxa sidoo kale meeshan ku saqiiray isla markaana ku geeriyooday wax walba oo rajo ah oo laha Muuse Biixi oo ah inuu ka gado Soomaaliland siyaasadeeda bulshada caalamka Lascaanood oo ku qasbo in iyaga loo daayo balse hadda waxay u muuqataa bulshada caalamku inay ogaadeen cidda dhibaatada ku wada magaalada Lascaanood cidda duqeynaysa cidda nabadgelyada ka soo horjeeda iyo cidda doonaysa in dad nool ay xuquuq ku haysato dadka deegaanku waxay haystaan fursadii ugu fiicnayd oo ay kula hadli karaan beesha caalamka waxayna u muuqdaan Soomaaliland in siyaabo kala duwan ay kaga adkaadeen marka la fiiriyo dagaalka hadda ka socda Lascaanood ayaana u muuqda guulaha ugu waaweyn inay gaareen dadka SSC Soomaaliland waxay gashay dagaal oo dadkii shacabka ahaa way is dhibsadeen madaxdii Soomaaliland ka tirsanaynta way isku dhiibeen dadka shacabka waxa hadda ku haray oo kaliya kooray indhindho oo ah laba aan macno badan ku lahayn dadka deegaanka waxayna ka dhigan tahay in culayska ugu weyn hadda ay la kulmayaan meeshana laga saari karo wax walba oo caqabad ku ah dadka SSC waxaan idin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee dhacdooyinka maanta iyo SSC.